Salaamullah saaxiibayaal kusoo dhawaada kanaalka Right Click Som. Mgaceygu waa Mustaf. Halkani waa kanaalka Right Click Som oo aad uga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo muqaalo ku saabsan technology iyo wax kasta oo la xiriiro. Haddaba halkani maanta waxaa marti noogu ah walaalkeen Tatika oo inoo soo jeedin doono faa'iidada ay leedahay technology. Waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka hadalhaynta hore u gaartid oo subscribe saartid, sidoo kale gambalelkana furo sifa aad u noqotid daawadaha u horeeya ee muqaaladiisa. asxaabta dhammaan waxaan hawada idin soo marinayaa salaan waa Tatika oo maanta marti ku ah Right Click Som. waxaan diyaar la ahay inaan maanta bahda Right Click Som aan la wadaago faa'iidooyinka teknoolajiyadda oo haatan ah mid adduunku uu ku kala socdo. Teknoolajiyaddu waxay u adeegtaa ujeedooyin kala duwan, waxayna macnaheedu tahay waxyaabo kala duwan, taasi oo dad kala duwan ay isticmaalaan. teknoolajiyadda adduunka maanta waxaa laga heli karaa meel walba, laga soo bilaabo goobaha ganacsi, guryaha maxalliga ah ilaa iyo gawaarida la isticmaalo. teknoolajiyadda ayaa adduunka ka dhigaysa mid si hufan u shaqeeya oo aanan lahayn wax isdabamaris ah. inkastoo ay jiraan dad diidan inay qaataan horumarka cusub ee teknoolajiyadda, haddana inteena badan waxaynu aad u adeegsanaa nooc ka mid ah teknoolajiyadda. aaladaha casriga ah ee lagu wada xiriiro iyo kombiyuutarada guriga ayaa ah qaybaha teknoolajiyadda inta badan dadku ay adeegsadaan. waxaa jira dad badan oo teknoolajiyadda horumar ka gaaray. waxaa ka mid ah dadkaas ninka iska leh shirkadda ganacsiga online-ka ee loo yaqaano Alibaba. waxaa kaloo jira dad hantiilayaal ah 95% hantidooda ka tacbay aaladda teknoolajiyadda sida kombiyuutarada iyo telefoonada. haddaan eegno mid ka mid ah sheekooyinka dadkii guusha ka gaaray teknoolajiyadda, Jack Ma wuxuu ku soo koray saboolnimo. wuxuu ku dhashay magaalada Yanju ee dalka Shiinaha. wuxuu ku dhacay imtixaankiisii kuleejka 2 jeer, waxaana loo diiday fursado shaqo in ka badan 20 jeer bartiisa awgeed. ka hor inta uusan guul ka helin shirkadiisa saddexaad ee internetka ee loo yaqaano Alibaba, Jack Ma hadda waxa uu haystaa qiyaastii $25 bilyan oo ay ku jiraan saamigiisa Alibaba iyo ku dhawaad 50% saamiga adeega lacag bixinta ee loo yaqaano shirkadda Alipay. waxaan kaloo jeclaystay inaan idinla wadaago sheekada aasaasiyay shirkadda dhista software-rada ee loo yaqaano Oracle, Larry Ellison. Larry wuxuu ku dhashay Bronx, New York taariikhdu markay ahayd August 17, 1944. hooyadii waxay ahayd 19 jir. aabihii waxa uu geeriyooday asagoo da'yar. hooyadiina waxa ay ahayd qof sabool ah, aanan awoodin daryeelka cunugeeda. waxay u dirtay inuu la noolaado eedadii iyo adeerkii, kuwaasi oo ku noolaa koonfurta Chicago. Lillian iyo Louis Ellison ayaa sharci ahaan korsaday Larry markii ay hooyadii u soo dirtay asagoo 9 bilood jira. Larry ma uusan ogeyn in la korsaday ilaa uu ka gaaray da'da 12, mana uusan la kulmin hooyadii dhabta ah ilaa uu ka gaaray 48 sano. Ellison waxa uu ahaa dhalinyaro firfircoon, kaasi oo isku dayayay inuu sameeyo hawlo fara badan, inkastoo uu kolleejka ku dhacay 2 mar. waxa uu go'aansaday inuu sameeyo shirkadda Oracle markii uu semesterkii ugu horeeyay ee jaamacadda uu ku guul daraystay. haatan Larry waxa uu haystaa 32 bilyan sida la qiyaasayo. labada sheeko kadib, teknoolajiyadda ayaa wax weyn ka beddeshay, fududaysayna soo saaridda natiijooyinka imtixaanada iyo la socodka dhaqdhaqaaqa ardada. kombiyuutarada iyo iPad-yada ayaa gacan weyn ka geysta nidaamka waxbarasho ee fasallada. waxaa kaloo teknoolajiyadda isbeddel muuqda ku samaysay dhanka isgaarsiinta. barnaamijyada sida Foxa, Skype iyo barnaamijyo kale oo isgaarsiineed ayaa sahlay in si fudud uu u kala socdo xiriirka ganacsi,
barnaamijyadani ayaa sidoo kale caawiya inay si fudud ku wada xiriiraan xubnaha qoyska ee ku kala nool meelaha fogfog. Teknoolajiyadda ayaa sidoo kale horumar muuqda ku samaysay dhanka amniga. Waxaa jira ganacsiyo badan oo u sahla inay kamarado qarsan kula socdaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi si ay u hubiyaan badbaadada ganacsigooda. Waxaa kaloo jira aalado badan oo amni iyo software loo adeegsada hubinta xogaha maaliyadeed. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn dad teknoolajiyadda aad u adeegsada, haddana waxaa soo badanaya dad badan oo isticmaala teknoolajiyadda inay ku dukaamaystaan ayagoo kala jooga meelo fogfog. Teknoolajiyadda ayaa suurta gelisay in si fudud lagu gaaro meeraha sagaalka ah. Hay'adda hawada ee NASA ayaa u adeegsatay teknoolajiyad inay ku hesho meerayaal cusub sanadii 1996 iyo waxyaabo kale oo badan. Teknoolajiyaddu ayaa muhiim u ah sahminta wax badan oo ku saabsan dhulka inagu xeeran si aan uga ogaanno waxyaabo badan oo naga qarsoon. Sidaan horay u soo sheegnay, teknoolajiyadda ayaa door muhiim ah ka ciyaarta horumarka jiilka soo koraya, waxayna naga caawisaa waxyaabo badan oo aanan si fudud lagu qaban karin. Haddii aad barnaamijkan wax ka faa'iiday, walaal isku day inaad la wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid.